Faisal Haajir Aadan oo ah nin aqoonyahan isla markaana wax bartay ayna jecel yihiin sida ay sheegeen bulshada ku dhaqan degmada Buluburdi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiyaha degmada Buluburdi kadib wareegtay ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle wareegtadani soo baxday oo nuqul ka mid ah soo gaartay telefishinka Som News ayaa waxay u qorneyd sida tan oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle oo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ujeeddo magacaabid gudoomiyaha degmada Buluburde kadib markii uu arkay baahida loo qabo buuxinta booska gudoomiyaha degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan markii uu qiimeeyay xaaladda lagu jiro iyo baahida loo qabo in la helo wada shaqeyn dhab ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu magacaabay mudane Faisal Haajir Aadan gudoomiyaha degmada Buluburde waxaana dhammaan la farayaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay la shaqeeyaan mudanahani si uu u guto waajibaadkiisa shaqo. Wareegtadani waxay dhaqangelaysaa markii uu wasiirka saxiixo mudane Maxamed Cali Caadle wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle waa una saxiixay. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.